maamulka gobolka shabeelaha hoose iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka soomaaliya ayaa ka warbixiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka shabeellaha hoose. Waa kan guddoomiyaha gobolka shabeellaha hoose cabduqaadir sheekh maxamed nuur siidi oo warbaahinta la hadlay. Shalay afartii maxaan ku rahdaa subaxnimo ama aroornimo ama tobankii saac salaa subax intaan la gaarin ayay maxaan ku rahay nimankii khawaarij isku dayeen inay soo weeraraan Berhiri iyo Awdheegle. Runtii Berhiri dagaal waa ka dhacay, ma inkirayno, laakiin Awdheegle waa ku halaagsameen nimankii. Baabuur bullet proofe noociis lala yaabay ay maxaan ku rahdaa ismiidaamo usoo adeegsadeen. Saleliga marka waxay rabeen maxaa ku rahay ismiidaaminta waa markii ugu horreysay baabuur bullet proofe oo waxyaalaha qarxa ka soo buuxiyeen oy usoo adeegsan rabeen maxaa ku rahda buundada Awdheegle inay gooyaan, sidaada buundada Berhiri hadda kore ay u gooyeen oo kale. Saleliga ciidamada xoogga dalka geesiyaasha ka hortegay waa la fashiliyey, asagoon soo gaarin buundada la qarxiyey, sabana la dhacay gaarigii. Marka ciidamada xoogga dalka soo waa u hambalyeynaynaa, waxaan leenahay awguuriyo, awguuriyo. Waxaan ka codsanay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya jeneraal Odowaa iyo madaxweynaha maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo taliyaha ciidanka lugta jeneraal maxamed biixi tahliil iyo dhammaan maxaa ku jiray in la dalacsiiyo ciidankaas geesiyaasha oo magaci maamuus u soo jiideen shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Tan kale waxaan salaan ka wadaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo yidhi iga gaarsii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee gobolka Shabeelle Hoose, gaar ahaan kuwa safka hore ku jira. Tan kale waxaan leenahay waxaan u tacsiyeynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed raggii ku baxay difaaca waddanka iyo gobolka Shabeelle Hoose. Shalay waxaan leenahay Ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo, Ilaahay maxaa ku rahda samir iman ha ka siiyo ehelkoodii qaraabadoodii maxaa ku rahda dowladda federaalkaba. Waxaan leenahay waa garab taaganahay, waxa annaga aan geel u qalayno oon u dhex taaganahay gobolka Shabeelle Hoose oo hadda waxaan taaganahay maxaa ku rahda difaacyada maxaa ku rahda afgooy hadda oo waxaan ka nimay Awdheegle ilaa Berhiraan hadda ka nimay kormeeraanahay lugaheennaan ku soconnaa. Saaleliga marka waxaan leenahay in ciidamada maxaa ku rahda dhiirigelin iyo dhis maxaa ku rahda ayay ka qaadeen shacabka Soomaaliyeed waa garab taagayeen biyi iyo caanay la garab taagayeen caleemo qoyan iyo maxaa ku rahda iyo wixii loo baahnaa. Maxamed Cali Wahiliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.